كرميركن يقدوميها مامولك قبل كشبه لها ده علي عبد الله حسين علي قود لا وكنت جاي دقمة ما هداي قبل كشبه لها ده أي وح أوجو كرجلة يفتح هذا بشي تكتي تولين هسي ماذا دقمة ما هداي وبيج الشبه اللي كسمه يي يضو قابها وبقضي قدومي قود لا وأي كم ذهات ودد اللاميجا اسكو حرت قبل كان الشبه لها ده يو قبل كهيران او اي فتهادو كالجرين يو حافظو كمي دا دقمدا مهداي اي قبل كالشبه لها ده كورميرك كدب ايا قدوميها مامولك قبل كالشبه لها ده وحا اوورباهين تاكولها اللي بوندادا دقمدا مهداي اي قبل كان الشبه لها ده وحان كورميرك كنم داي دقمدا مهداي انا او كرقلين حالة دا قودة كجرتو اي فتهاده dibaatada u geystay gobolka shabeelada dhexe degmooyin badan oo kamida gaar ahaan degmada mahaday culays badan ee ay kala kulantay fatahadii aan rabno bal waxay ka jiraa inaan ogaano alxamdulillaah dhanka abniga waa sidii la rabay waa boqolki boqol ilaah maadaas iska le iskaashiga bulshada iyo maamulka degmadana aad iyo aad ayuu i farax geliyay si wanaagsan ayay u wada shaqeynayeen oo iskaashi fiican ka jiro maamulka iyo degmada dhexdooda iyo shacabka qayb bulshada qaybahooda kala duwan waxaa laakiin raadkoodi ka muuqdaa culays badan u geystay fatahaadihii wabiga shabeelle waa u mahadcelinayaa siday isu kaashadeen maamulka degmada mahaday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan siday fatahaadahaas dhibaatada u geystay bulshada mar walibana u geysa jiray say isaga kaashadeen waa uga mahadcelinaynaa waxaan leeyahay waa dadaasheena sidaasa loo dadaalo ummad kasta iskaashato waxay gaaraysaa ujeeddadeeda saasa la isu kaashadaan leeyahay waan u mahadcelinayaa maamulka degmada dadaalka dheeriga iyo dhabar adeega u muujiyo sida arrintaas wax uga qabalahay oo culayskii badnaa jiri jiray oo u haki lahay dadaalkooda waa ugu mahadcelinayaa maamulka degmada iyagana annaguna diyaar waxaan u nahay hadaanaha maamulka gobolka inaan culays kasta ka jiro degmo kasta ee gobolka shabeellaha dhexe kamid inaan dul istaagno wixii aan ka qaban karnana aan ka qabanno degmada mahaday ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaado uu webiga shabeelle ka sameeyey magaalada iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada mahaday ee gobolkani shabeellaha dhexe Ismaaciil Cabdulla Sabriye Universal TV Jowhar